dhaqaalaha Maraykanku waxa uu la daalaa dhacaya xaaladii ugu adkayd tan iyo in ka badan 10 sano markii ugu horreysay iyada oo laga jarayo qaybtii hore ee sanadkii isagoo waddanku galay xaaladda uu muuqatay mid bandow ah intan iyo markii uu dunida soo food saaray caabuqa safmarka ee COVID-19. Waddanka ugu dhaqaalaha badan ee dunida waxa uu hoos u dhacay dhaqaale ahaan heerka sanadlaha ah ee 4.8 sida lagu sheegay tirooyinka rasmiga ah ee soo baxay Arbacadii. Xogta loo baahan yahay ayaa tilmaamaysa in xiisadda dhaqaale ee waddankaasi ka taagan tahay iyadoo markii uu horreysay xayiraado badan dalkaasi galay tan iyo bishii Maarij. Safmarkan ayaa sababi kara dhibaatada aad u weyn oo dunida iyo bini'aadamka dhaqaalaha guud ahaaneed Maraykanka. Daafaha dunida, siyaasadda danjirka, banka dhexe Maraykanka ayaa Arbacadii sidaa sheegay. Maraykanka ayaa isku dayay inuu tikeeyo xaaladda dhaqaale ee dalkiisa isagoo ku dhow 3.4 trillion waa qorshaha gaaraya ee ay ku jiraan lacag hoosaad oo la siin doono qoysaska. Kaydka federaalku wuxuu kale oo qaadaya tallaabooyinka degdega ah oo ay ku jiraan hoos u dhaca saamiga. Maraykanka ayaa laamisan yahay inuu yahay kan dunida ugu dhaqaalaha badan leh dunida. Haddii Maraykanku dhaqaalihiisu hoos u dhaco, waxay ka dhigan tahay dunida gebigeeduba inuu hoos u dhacay dhaqaale ahaan. Waa Xamse Dabaale, Telefishanka Star.